السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ورا ليال وحن كليب الدبي ومدى كوهم بليين هي دولة الفيدرالكا دولة مدحوين محمد عبد الله فرماتشو هي رئيس الوسارة حسن علي خيري دولة دولة هي وحن كوهم بليين هي موقف كايس كتاقين أحرين تحيس الدمريان كتاقين وضمان خريجي موقف انتي عادي عاد شرف لي ايس كتاقين وماركتي تريتان كيني معنوية شيء ايس كتاقين حوياً دبرديل في لمن نغضو ورينو عريما عكنا بو خسارني بو شرف دعني مركا مانتيني شرفتيني كلامي ديني نسيو عليا وحايا هاي وعرين ضروري إيو إيناي وليغا أهيريان حقا أهيريان دولة قدر فالاقي قدراني هاي حقا يبتاقن تهي حيا بباد دير أيا لقد دوني دولة ديار أو لو إتار شاكتي ويهي marka waxaan la qabaa umada Soomaaliyeed oo runtii aan intaan guuxa maartay shacabka oo intaan ka ogaahay haween aad ayaa loo soo wada dhaweeyay moqofka dawladda waana lagu amaanayaa waa lagu taageerayaa asayashay waxaa iska jira shakhsiyaad yani aanan garanayn de waxa ka dambeeya yani diidmadooda oo maaragtay dawladda kolayn lin baan arkay anigu ku dhaleecaynaya dawladda mowqifkay qaadatay taasoo aan sax ahayn waan falaqaynaynaa laakiin horta bar kiliibkan yar daawada ninkan wuxuu leeyahay iyo sababahu iskanayo inay maaragtay arrintaa dawladda ku khaldan tahay horta kiliibkan yar daawada daawasho wanaagsan haddaba sidoo kalena cabdullaahi cammey oo isaguna ah khabiir ka faallooda arrimaha geeska afrika oo ku sugan magaalada london oo mar kale khadka telefoonka ugu warramayay wariyaheena fuad xaaji cabdiweli ayaa isagu ka soo horjeestay mowqifka ay dowladda soomaaliya ka qaadatay khilaafka khaliijka sidoo kalena aaminsan in soomaaliya ay garab istaagto sacuudiga mar kale fuad xaaji cabdiweli iyo warbixintaas dowladda waxaa u arkaa inay marka hore kasoo daahday inay soo saarto go-aankan balse waan tixgelin karnaa waxaa isleeyahay inay wadatashiyo badan geliyeen balse ani waxay ila muuqataa inay dowladda ay go-aankan ahayd inay dhinac qaadato maadaama siyaasadda noocan ah double dealing-ka ah labada dhinac inaan ku daarano aan hore ugu soo jabnay balse iminka ay ahayd in wadamadii annagana lamid ahaa ee sacuudiga xiriirka fiican lahaa sida yemen iyo mauritania iyo xitaa jordan iyo morocco kale inaan dhinaca raacna ahayd oo aan tixgelino go-aamada ay wadamadaas oo kale nala midka ah ee isku dhinaca aan nahay ee wadamada badan ee carabta ay qaateen inaan la qaadana ahayd macnaheedu waxaa weeyaan sacuudiga waa sidaad la socotid madaxweynihii ayaa boqoshadii ugu horreysay waxaa ku casumay boqor salmaan kadibna markii labaad markii ay wadamada islaamka iyo wadanka maraykanka ku kulmeen haddana madaxweynihiin waa la casumay madaxweynihiin wuxuu sheegay maalin dhaweyd in wadanka sacuudiga uu maalgashi iyo taageero dhan walba ah uu soomaaliya siinayo uu madaxweynaha nambar ahaan ku sheegay $4 billion inay tahay arrintaas waxay muujinaysaa sacuudiga waxa faa'iidada keliya uu annaga naga doonayay inay tahay markii mawaaqiftiisa uu la yimaado saaxadaha adduunka in soomaaliya ay garabkiisa istaagto taa dhankeeda soomaaliya waxay ka mid ahayd coalitionkii carbeed ee taageera sacuudiga markuu weerar ku qaaday xoojinta yeman isla markaana xiriirka u jira iiraan arrintana salka waxay ku haysaa qatar iyo sacuudiga aragtiyada ay ka kala qabaan xiriirka ay qatar la leedahay iiraan marka annaga maadaama already xiriirka u jirna iiraan waxaa ahayd in aan kusii soconno siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdii hore hor u waday oonan ahayn waxyaabo gaaban oo dhow ee dowladda aan ka eegano annagoo og madaxweynaha inuu maalin dhaweyd dooxa tegay markuu ka yimid shirkii sacuudiga taa nafteeda iminka waxaa la iska weydiin karaa su-aalo madaxweynaha ma ahayd inuu dooxa tago markuu riyaad ka yimaaday
isagoo og waxyaabihii ka dhacay dooxa iyadoo imi kale leeyahay khilaafka wuxuu soo bilaabmaday markii riyaad la joogay markuu ka yimaada riyaad ayraad iyadoo khilaafkii soo bilaabmaday markii la joogay riyaad oo qadariyiinta iyo sacuudiga iyo maraykanka isku fahmayeen qaabka qadariyiinta ay iiraan ka taagan yihiin laakiin arrimahan marka aad fiiriso dad khubaro ah oo carabta iyo caalamkaba u dhundulayla soomaaliya aad bay ugu ammaaneen inay dhexdhexaad ka noqoto go-aankii hore ee soomaaliya xiriirka ay ugu jartay iiraan markii sacuudiga iyo iiraan ay isku dhaceen aadaa loo dhaleeceeyey maxay tahay hadda sababta adiga aad cuqsanayso ood leedahay in soomaaliya arrintan dhexdhexaad inay ka noqoto ma ahayn oo dhinaca sacuudiga inay la safatay ahayd macnaha waxyaalaha ugu waaweyn oo arrintaas ku taageeraysa ama fikraddaas aad u qaadato maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda sideedu waxa weeyaan waa inay joogtiin lahaato danahaaga dhowna waa inaad eegatid macnaha waxaan aan u leeyahay waxa weeyaan soomaaliya danaheeda dhow waxa ahayd in ay waddamadan taageerada weyn ka helaysay inay mar wal inay kaa kusii socoto ahayd arrintana waxay salka ku haysaa xiriir aana iiraan mar hore u jirnay ayay qadarna iyada dhanka ku socotay marka siyaasaddayda arrimaha dibadda already ee dowladdii hore ee madaxweyne xasan sheekh uu waday tan ka hor imaansa arrinta ah dhexdhexaadnimada morocco iyo urdun iyo yemen iyo mauritania oo iminka naga awood badan markii xitaa yemantan dagaalka ka socday xitaa marki naga awood badan dowlad ahaan oo structureka uu dhisan yahay ayaa dhexdhexaad ka noqonin marka maxaad ka filaysaa soomaaliya oo ku tiirsan taageerada ay ka hesha waddamo kale ogow waddanka sacuudiga oo waddanka soo labeeya turkiga markay timaado in budget toos ah la siiyo waaye waad aragteen ninkan waxaad moodaa nin iska jibbaysan inuu yahay runtii lamaba socdo sida hadalkiisa ka muuqata qadiyadaba lama socdo waxyaabaha uu aanaynayo matalan waxaa ka mid ah culeeya arrintan waxay daba joogtay arrintii hore ee eraan arrintaa hore ee eraan markeedii horena qalad bayba ahayd inaynu u jirno eraan waayo waxay weeyaan dowladaha khaliijka aynu raacan maahayn kuwii iskageen garab taagay markii ay arrimuhu inaku xumaayeen dowladda iiraan oo iskageen garab taagtay waa la garanayaa waqtigii abaaraha abaartin sokeetii hadda ka horreysay heerkay yani gargaarka ay noo fidiyeen waa nin waliba oga dowladda iiraan wax kastaa ahaadeen gaalay noola macaamilnaa iyagu muslimiin bayba sheeganaya inkastaanan anigu shiica mabdaca shiicada aanan anigu maaragtay marna soo dhaweyne haddana ka wax isdhaafsi dowladda iiraan taageero wanaagsan ayayna siisay waxay ahayd dowladdii labaad marka turkiga laga tago dowladdii labaad ee si maaragtay sharaf leh inoo taageertay ay ahayd oo maaragtay gargaar macnale ina siisay ayay ahayd marka in loogu abaalgudo in xiriirka loo jaro oo dowlada aan iyagu danba kaa lahaan oo qadiyadaadaba dan kalahayn in loo loo munaafaqadeeyo laba galo waxay ahayd qalad ay gashay dowladdii xasan sheekh hase yeeshee qadiyadan lama laha xiriir lama laha qadar arrinta qadar lagu haysta lama laha dowlado badan baa xiriir leh oo khaliijka ah kuweyt xiriir wanaagsan bay la leedahay iiraan cumaan waa halka ay u maraan hubka iyo raashinka iyo dawooyinka ay wax waliba u maraan xuutiyiinta kumana dhacaan khaliijku inay la hadlaan oo yidhaahdaan waxaa joojiya cumaan kuma dhacaan soomaalia kuweydna kuma dhacaan xiriirka ay la leedahay ee wanaagsan iyo iiraan kuma dhacaan inay ka hadlaan laakiin dowladdan qatar waa dowlad yar inkastay dowlad qaniya tahay haddana waa dowlad yar dowladaha kan suddaga maaragta carabta iyo sacuudiga horey dhulkeedii oo dhan u qaateen dhul badan bay ka xoogeen hore u qaateen arrintu halkaas ayay maaragta xidida ku leedahay arrintan hadda dhacaysa dhulkii ay ka qaadeen ayay xidida ku leedahay waxaa soo raacday dowladda iiraan dowladda qatar baan leeyahay xaq ay u heyrisaa adigu marka arrimaha lagu diidan yahay waxaa ka mid ah oo lagu haysto la doonayo maaragta si calanaanaba ay u yiri wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudiga si calana si maaragta bareeda buu yiri waxaa lagu haystaa waxa weeyaan nimankii la inqilaabay ee masar dowladdii sharciga ahayd ee la inqilaabay dowladda inay dadkii taageerayaasheedii ayay taageertaa qatar kuwa inay taageerada ka joojiyaan talabaad ururka xamaas ee reer falastiin
يهود كسور جيدة لا تقالهم هو أنا يحير كوجست هذا أنا مظهر هو هستا ولو هو عقد جبليني هو هستا مارك طوات فوق انت على اقلوب السويني مركا حويا دولة الصومالي دولة يهير حتى الواجب ايه هاي انا يا اخي ما انا كلا بويسن اللي هو البطنت هذا اين وضم كون هذا يعني كان سوي شيء يا مشاعر بين أخوك الله قال لي مشاعر هذا ما عمل أي كل قاعد سيا كاسي ما دري كالي دري هو دين ولي وجه كمرة دعاني نيا ما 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 بقى بانا هو حيا بانا يبلغ قادين ما بقى بانا الحين أيام سو ما كلا هي قلبت وده قدر هو يبلغ قادين راح أنت عقبنا بيبلغ قادين هذا بلغ دعاني نيا مركا taasu waa taa dhinaca ballanqaadyada iyo waxyaabaha laga sugay laakiin maba aha waxba lagu siinayaa inaynu maaragtay karaamadeenna iyo insha allah ayaan waxba layna siin aynu wax walba ku weyno inaynu xaqa iyo cadaaladda u heelino waa arrin wanaagsan marka arrinta ay dowladda soo haysay anta waan ku taageerayaa waxaana weliba ku boorinayaa dowladdeena iyo xiriirka ilaalinaya shacabka adduunka يقول ما مصر حتى هذا اللي يقوله يا رب إنكو إيران وكاقة وكاقة وحتى ربطنا نساء سوما بكا ما بعد دي إذا يوحيا باها يفيدين إيان ناس كإلالي كان الثاني ليش سوما بكا أدون كاقو سينا أدون كاني نروا بنو كويت هاسكو هاللين كوح قرا هادا برو علي اسكو إلالي مارك دانا حاجة adoo qoran la leeyahay isla bari galbe shiiray iyo anti goos inta ma soo yaraan qolo qolayaan cidna ka heli siyaasad wanaagsan aan soo dhawaynayna aad ma soo dhawaynayna ninka kan halkan kaliya kan dhawa iyo kuwa la midka aan kan leenahay walaalayaal dib isugu noqda dib isugu noqda ha ka fidinina dowladda waxyaabo qaldan marka annagoo aragnay inay saxan tahay way saxan tahay dowladdu boqolkiiba boqol bay saxan tahay yaan laga fidin waxaan ka rajaynaynaa mowqif walba inay qaabkaasoo kale soomaalinimada iska taagto waxaana qusaya waa danta yar anaga waxa anag maslaxad baan leenahay kuwanuna ugu tari maayaan inaa daba riculaysid waxba lagugu tari maayo daba dhiri faad noqotid waxba lagugu tari maayo bilcaks marka lagu arko inaad siyaasad leedahay oo danaha aga adiguna aad leedahay markaasaa lagu qadarinaya dabaadka dowladahan inala jaarka ee kenya iyo ethiopia dabaadka dhisa waa labadaa dowladood soomaalia inana inay cidla ina diraan bay doonayaan oo ina caqabad inay kordhigaan manta imaaraadku inuu kusoo duulay dhulkeenii oo dhan buu booday arrintaa laftigeeda waxaan fursadan uga faa'idaysanayaa dowladda shacabku inuu weli ka sugaayo shacabku arrimihii dekedaha waa ka sugayaa iyo saldhigyadan waddanka laga samaystay waxay ku dambaysay iyo waxay dowladdu kama ay hadal ilaa maantada kama ay hadal arrintaasu arrin qarsoodi geli karta maaha shacabka ha loo cadayo waxaa lagula hadlay dowladaha kan iyo waxa laysla gaaray ha loo cadayo si fiican ha loogu cadayo tanna waanu taageeraynaa ma ogolin oo ma soo dhawaynayno waxii ay samaysay dowladdii xasan sheekh oo ay maalin lahor fadhiisiiyey ninkii dabqalka ahaa ee siisi lahor fadhiisiiyey markii arrinta ugu xumay iyadoo la doonaya lagaga cadhaysiiyo dowladda turkiga iyo haddii la halmaasha iyo tii ka horeysay cabdiwaligaas uu samayn jiray markuu inuu ku daray eeraan khudbaddii uga baxay oo inuu ku daray dowlado yaryar oo latin america oo maraykanka uu hogaamiyahay inaa ku daray waa sharaf xun marka waxa weeyaan dowladda aad baan ugu hambalyeynayaa arrintan intaas aan duway khayr baan idiin rajaynayaa subxaanaka allahumma xamdika astaqfiruka waatubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu